kormeerka taliyaha ayaa waxaa ku wehliyey taliyaha qaybta 72-aad ee sareeye guud axmed maxamed maxamuud cala soo dareediish iyo taliyaha guudada 4-aad sani cabdulaahi gaabe madaxa howlgalinta ciidanka dhulka xoogga dalka cabdi cismaan raabi madaxa xafiiska ciidanka korneel cabdinaasir shariif maxamuud korneel cabdinaasir shariif kamaaluddiin taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka garnaal maxamed tahliil biixi deegaanada iyo degmooyinka uu kormeeray waxaa ka mid ah taliska guudada 4-aad qaybta 72-aad ee geeda timir taliska ururka 12-aad guudada 4-aad ee deegaanka xaaji cali intaas kadib taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka iyo saraakiisha qaybta 72-aad ayaa booqday dhankaas iyo deegaanka xaaji cali oo talisku ahaa ururka 12-aad ee guudada 4-aad isagoo ciidanka kula hadlayo intaas kadib saraakiisha ka dhageysatay warbixinta ku saabsan xaaladda ciidanka amniga iyo howlaha lagu xaqiijinayo amniga ugu dambeyn taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka soomaaliyeed jarnaal maxamed tahliil biixi ayaa safarkiisa shaqo ku soo gabagabeeyey cudubyo ku sugan difaaca hore ee degmada raagacele ee gobolka shabeellaha dhexe isagoona ciidanka kula dardaarmayo inay sii kordhiyaan dadaalkooda ku difaacaan diinta iyo dadka iyo dalkaba aan soo gaaro raagacele iyo dhulkaan soo gaaray hal qof oo shacabon aan qori haysan oo nabadgelyo ah hal qof oo aan hal qori haysan basoolad haysan qorina wuxuu ku aruursanaa gacanta dowladda iyo gacanta ciidamada dhulkii sidaasahay oo nabadgelyada ahay oo diinta haystay oon u malaynahayo dhul ka diin badan inay yar tahay dadka inta ku soo duulay ummaddii oo dhan hub ka wada dhiibay oo dagaalka geliyey oo cid walba gowra ahaya ma ayagaa islaamah mise annagaa islaamah annagaa islaamah annagu qofaan xaq darre ku gowracaynaa ma jirto waxaa laydinka rabaa dalkiina inaad difaacataan dalka maxaa lagu difaaci karaa waa midnimo soomaali oo midaha dalka difaaci karta annaga oo askarinimada aan u dhaaranay ka run sheegnana waa difaaci kara faadumaa maxamed shariif warbaahinta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya